شلي قلن كيد دم بحافظ حوش دقمة دركين لي قبل كان بنادر وح اللي جود الله أون حريسته عبد الرحمن عبد الله عثمان وداديس ويهات طبي تونجر تلك هسي وح أوجي استأذكري كت سن عيد ما الدولة فدرالة كيسمالية مرحون ك أيا تلك يسويه ويمد كدي مركي جول كجوش أول اللي هي نادي أما كوح وعيار يساي تاس أو أي أما أي كبر ديان كوح ذي كله أما كوح ذي كله وكسور تشير يساق أيا مركا وجول كده اللي وحنا سيدا timid kadii markii mid dhalinyaro ah uu ka arooday oo kooxdi kale laga badiyay kamid aha ee uu doontay askari kamid ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya sidaasna askari rasaas uu ku furay rasaas uu furay waxa ku geeriyooda Allah uu naxariistay wiilkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Uusmaan wuxuuna ahaa dhalihi goolka kooxda ay ku badisay hadaba sida dhacdadan ay u dhacday iyo si guudba waxaan wax ka weydiyay Allah uu naxariistay wiilkaas geeriyooda hooyadiis Saara Nuur Dirsho waxay si kooban iga warameysaa dilkan nuucu u dhacay ama sida u dhacay waxaan dalbanaysaa cadaalad dilkayga ayaa ilaahay u dhacday waxa waye anaa dadii wuxuu dhacay maana goob joog ma aheen laakiin waxayga saaran Nuur Dirsho waye meerada wiilkayga meel oo garoon lagu dheelayay maxay tahay oo ka dhacay laba kooxood dheelayna la yiri kooxu u dheelayaa reesal dhay waxaan codsanayaa cadaalad in ay horkeeyo waxa waxay ka dhacday xoosh waay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Uusmaan dadii shaqaynta doosan Saara Nuur Dirsho hooyada wiilkeeda la dilay ayay taasi ahayd waxay ka warameysay sida dhacdadan waxaana sida aad maqleysaan ay dalbanaysaa cadaalad hadii aad ku cusub tahay fadlan channel-kan subscribe saar calaamada rambaleelkan furo si ay ku soo gaaraan video-yada ama muqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno share dhe oo sii faafay lana wadaag saaxiibada hadii aad faala qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi.